madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa aqalka madaxtooyada ee soomaaliya kulan qaatay waqti fara badan. waxa uu kula yeeshay wafdi ay hogaaminayso ergii gaarka ah ee midowga yurub u qaabilsan geeska afrika marwaaniti wabar oo ay wehelinaysay safiirka midowga yurub ee soomaaliya tina intelman. madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo marwaaniti wabar ayaa waxay ka wada hadleen dib u soo celinta taageerada midowga yurub ee soomaaliya, iyadoo soo bandhigtay sida ay uga go-an tahay midowga yurub garab istaagga siyaasadda iyo qorshayaasha horumarineed ee madaxweynaha cusub ee soomaaliya xasan sheekh. madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale ergiga ayaa isla qaatay muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka ka dhexeeya midowga yurub iyo soomaaliya, waxaana uu madaxweynuhu uga mahad celiyey taageerada joogtada ah ee midowga yurub ay la garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda soomaaliyeed. madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa intii uu socday kulanku waxa uu carabka ku adkeeyey in si adag loo sii aanba qaadi doono lana horumarinayo qorshayaasha dib u habaynta hannaanka maaliyadeed ee dalka si loo dhammaystiro dhammaan shuruudaha ku xeeran arrimaha dayn cafinta soomaaliya. danjira anita ayaa ah mas-uulkii ugu horreeyey ee ugu sarreeya kana socda midowga yurub ee soo gaadha dalka soomaaliya tan iyo burburkii kadib, taasoo muujinaysa sida iminka dowladda soomaaliya ay uga shaqaynaysa adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed ee ay soomaaliya la yeelanayso wadamada muhiimka ah iyo sidoo kale ururada kale ee muhiimka ah. kulankani waxa uu noqonayaa midkii ugu horreeyey ee tan iyo intii uu talada dalka la wareegay madaxtooyada soomaaliya uu kula qaatay madaxweyne xasan sheekh wafdi heerkiisu inta la eg yahay. idaarus maagane wararka laantaafka soomaaliga ah ee cba tv magaalada muqdisho. hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.